magacaygu aadan xirsid kuna dhag aadan xirsid ducaale kuna magac dheer aadan daalo waxaa ka mid ah raggii ay askartu madaxa qabteen sida xun loo dhaqmeen kulli askartu dhaqan xumay wadaan oo askarta qofkii lama odhay magacanka xirafeed baa lagu bilaabayaa dagaal kulli taasi waa mid aan ka soo horjeedno dee kolley dee ani xagga dambe la geyimi laba askar xagga dambe way qabteen midna xagga hore geyimi madaxii la galay midna feedhan waxay kaga dhurtay anaga waxbaan ahay ugu dambeyntii dabada laga sii laaday kolley dee timayn la iska xiraa way wanaagsan tahay laakiin istaylkii maaha de inaad ku soo noqon mayso de waa sheekh iyo balaayi waxay ku odhanaysaa istayl bay noqdeen sawirna iminka ma geli karo aniga hadda saa tahay magacaygu waa suuban maxamed horta runtii fikraddana ah in inamada timaha laga xiro anu waxaan odhan lahaa ha lagu sii wado oo waayo way ku saxsan tahay maadaama aynu inagu nahay waddan islaama oo aynaanu lahayn dhaqan iyo hido toona waxay baabiyeen dhaqankeeni oo ay salguri marka anu waxaan odhan lahaa dowladdu halkaa ha ka sii wado waxqabadyad arrintan horta anu waxaan ka aaminsanahay inay been tahay haddaad aragtid inaan madaxii hawadaa marayo inaad maxaa ka falaysaa iyadaamaba ka sii cararaysa aniga waxaan ka aaminsanaya arrintaasi inay been tahay timihiisa si caadiya ha u xiirto markaa kabacdi bay dee inanta ogolaan kartaa magacayga waxaa la yidhaha caaqil faysal biixmata waxa weeyaan sirna waxaan u arkaa anigu xal baan u arkaaba sababtoo ah waddanka waa furuhu ka baxay dee foodaynu galnay gebigeennuba dhaqan diin waxbaba marka waxa weeye imika arrimahan qaarkood imika uu ku tallaabsaday madaxweynuhu waxa weeye waxay u fiican yihiin dadka jiilalka dambe ee la soo korayay haddii waddanku sidan imika lagaga sii ahaadoba iyaga hadday dhaqankii iyo diintii iyo dalkii iyo sidan ay kaga baxaan dadka ka dambeeyana maxaad u malaynaysaa anuu noqonaya waxa weye sidan arrimo loo baahnaa weeye uu ku mahadsan yahay xiiris baad sheegaysaa qoorta laga gooyaan ulana weliba magacaygu waa hiba xasan cabdilaahi fikraddan inamada timaha laga xiiray waxaan ka aaminsanay horta waa sax waayo dhaqankiina way ka tegeen maxay ahayd toole wax sheegna hadday wax sheeg noqotona horaa loogu daalo la yidhi dhaqankiina hagaajiya marka way ku habboontay in timahooda laga xiiro timo lala baxa horta qurux maaha waa inantu marka u horeysay aragta odhanaysa kan timaha la baxaye dhoforada ka saaray qurux maaha marka hore odhanaysaaba way ka boodaysaabay moodaysaaba inuu dub jir yahay marka ay lama aha inay qurux tahay de ay hablaha ku soo jiideen hablo iyagii baaba ka boodsanka timaha la baxa iyagunba malaa dhafoora xiirka iskala qabsaday de anigoo magacaygu yahay muwaalid yuusuf maxamed haddaan rahadlo arrinta maanta taagan ee ah dhalinyartan la bartilmaameysanayo ee timaha laga jarayo suuqyada bartinheeda iyo dhalinyartan la xiday ee loo xiday loo xiday maxaa dhaqankii aad u xumayseen ama maxaa moobla ula carartay ama maxaa waxaa u samayseen horta arrintani waa arrin aad iyo aad muhiim u ah haddii dariiq loo soo maro dariiqa sharciga haddii dariiqa sharciga loo soo maro arrintani waa arrin aad iyo aad u muhiim ah waayo dhalinyartii maanta bilaa camal baa isku darsaday nin markuu bilaa camal uu noqdana wax wal oo ka soo horbaxa uu samaynayaa sidaa awgeed maanta dhalinyarteennii mar walba marka uu ninku waayo wax uu ku shaqo tago wuxuu doonu samaynayaa markaa xukuumaddu inay shaqo u samayso inay u samayso wixii noloshooda ay u kafiilin lahayeen magacaygu waxa weye nasrin jamaal saaxil ruuhaantii fikraddan uu madaxweynaha cusub muuse biixi uu keenay aad iyo aad baan u taageersanay maxaa yeelay inamadii marka hore waxay noqdeen kusii u xiirta waxay inamadii timahoodii ka dhigeen oo kale sidii gurigay gelisa shimbirteer oo kale cushkiiraa shimbirteer oo kale ka dhigeen dee qof waa bili aadan dema shimbir baa ku xaroonaysa dhakadiisa madaxiisa muxuu isan markii ugu horreysay sababta ku keentay maxay ahayd de isagu gaalo uu ka daba luma iyo fashinu ka dayiyo laakiin sorta ruhaantii madaxweyne aad baan ugu hambalyeynayaa maadaama uu tallaabadii ugu horreysay qaaday tahay inuu inamadii dhaqankooda ku soo celiyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa tan fikirkanna waan ka soo horjeedaa waxaan odhan lahaa inamada hala iska daayo waxaana xeedanayaan tan kale su-aasha kalena haddaan ka jawaabo ay tahay hablo horta runhaantii kama mas-uula inay inamadu timaasaa u xirtaa balse laakiinse wuxuu odhanaya inantii isaga naftooda ka imanaysaa wuxuu odhanaya inantii ha ku jeclaato maxaa samaysasa inantii ku jeclaato dan wuxuu moodayaa inay inantu ka helayso inuu dharkiis kusoo dhadajiyo timihii xiirto markaas isagunba is aaminsiyey laakiinse habluu waxba ay ku dhiban ma jirto waayo inanta marka inaan aragto timintaa leeyihiin dambe maxay ku falaysaa timihii hablaha timaha qurux ku tahay laakiinse inaan timihiisa timo inuu la baxaa qurux kuma aha anigu magacaygu waa weliid weliid cabdiqaadir xuseen
madaxweynaha xun doornay inuu dalka dib u eego yaa inuu timayad ciyaalka yar ee eryoodada anagu maan dooran iyo caruurta inuu ku hoos noqdo haddii xitaa askartu timaha naga jarto intaan dhukureynaan magaalada geli yaa ama dhinacaan dee eeg in xaggan inaga gaagaabiyeene intaa haddii la gaagaabiyo annagu xaggan unbaan haddana sii caddaynana mar walboo sii waalanana haddii timaha la galade annagu madaxweynaha waxaa lehna dalka dib u eeg dalkaa lagu doortay inaad timi eegti laguma doorane